kooreeya Soomaaliya oo qiiqaysa oo waa dagaal siyaasadeed ma aha dagaal ama reer ismaageen ama wax daaq ama wax taay waa dagaal siyaasadeed weeye waxa ino ogeyn sir laga duubay ninka la yiraahdo cindada weyn leh ee la yiraahdo Xumar Geelli ee Soomaali baabiyeeyay isagoo la og baan shidayna og baa ka ayaa degan kasto meel kasto oo Soomaaliya degto waa qiiqaysa uuf haday tahay kismaayo uuf haday tahay jirjiga haday tahay hargeysa haday tahay garow wana qiiqdaa uuf been di sheegi maayo waa dhageysateen waa tii sirta laga soo duub jiray og tii bushda hase yeeshee yaa u shaqaynayo meel walba u dhigta xamar ninka la yiraahdo dhiiqo adhiqo bixiseen dee xamaro gurgurtaan weeye ayaa lagu shaqaysanayo wax ugu ayaa la doonay in dagaal dhexdooda laga rido kismaayo iyo gado iyo waxaan ma reexaan iyo ay ogaadeen baa fal isu gelinaya meesha la yiraahdo garowe haddii meel walba dad buu dhigtay garowena waxa la jirtay ba madax la isu gelinaya isagana waa kan dhul baantay dhul iyo rura haddii meel halkaas oo maayo wardheer ba ama meel ba shalay nin xabashiya waa ka dadka laayay malaysigina mana la dili la soo diray bal hadda dhageyste ogti way shidan tahay waana dagaal siyaasadeed waayahay xaggan wuxuu ku shaqaysanayaa ninkan koranka ah ee nacaska ah ee handicapka ah ee baabiyeysa muxuu ahaa garowena farole iyo ciyaalkiisa yaa lagu shaqaysanaya xaggaana gurguurtay gedanaya qaar buu dhigta ninkaa soo sheegi kuwaana marka waxaan u sheegayaa haddii caqligoydu fooraro oo aadan garanayn ummadani waxay isku dilayso waxaad ogaanaysaan in jilib jilib loo kala go-ayo intii reer waliba magaaladiisa tuuladiisa yar maamul u samaysanayo mana dagaalkaa marisa sheekadu si aan dagaal u dhicin waa in ummadda la badbaadiya laga badbaadiya fidmadan laga soo ururiyey si aan soomaaliya u degin oo soomaaliya xaqeeda isaga xunaa ninkaas yaa ummadda xaqeeda uu inuu iska raqo ninkaa candhada balqsane oo loo geeyo maxaa la yidhaahdaa ii sheeg central africa iyo wixin ummad kaleba ina qabsato ama soomaali aanay tegin distoor aan la furin soomaaliya waxba wada yaalan waaye marka waxaan la hadlayaa isaaqan marka horta la hadlaya ilaa xafadada laga bilaabo baashi waxaan ognahay koran dhaqle inuu ina baabiyo waxa laale waxaynu hanti lahaynna uu Jabuuti dhigtay midda qura ee lagu bedelay inaad lahaydeen doorasha la qabanaya doorasho yaa la qabanaya kaarkiina maydan qaadan reerkan garxadis baa la hadlaya saaq waxa isdiiwaan geliyey ummadda kale iyo idinkaa badnaa manaydan qaadnay kaarkiinii baa lala wareegayay marka saa kursi ku doonaysa miyaanay dawa hayn dawa miyaanay hayn kaararka qaata hadduu doorasho qaban waayana xabada ku rida waa simbalde ma wax kale idin yaalle oo intiina maamul u samaysta oon annaga dayr ogna xukumi maysilde lagu diiday wixii la wada lahaay yaa ma jeerteenna waxaan leeyahay inankaa yar farole iyo inamadiisaa yaryar nimanka hooyadoo dilay aad ogeydeen nimanka hooyadoo dilay ee isagu ku dira uri dile yaa ee annagana magta naloo muuseeyey aad arkaysee ilaahay baa idinku dhahay bal wax idin talinaya ninkii hooyadii dilay haddaan hada la weydiiya ma habaar qabaan ahay buush balkii hooyadii dilay ayaa doonaya inuu dan xukume ka warro oo igaga qaraxday buul xagee kaga qaraxday ogaan baad ugu dhufatay haddaa waxaasa idin haysta waxa reer walooba ku haystaa isweydii balse eeg waxa ku haysta yaa ninkii hooyadii dilay ayaa talada weydiinaysaa ka war marka mahabaabar baad qabtaa sohabeer ma qabtidii habaar baad qabtaa markaa farole garowe isagaa baabiinaya ciyaalkiisu yaa maxaale arajen meelaya arajen maxaale waa nimanka u fadhiya Jabuuti xamar waayo xamar baa ah headquarterka tasi haysataasi xukuntaana waa Jabuuti marka maamul gacanta inoogu jira ma jiro
ninka xanuunsanayaan saacan saac dhaqaaqba karay ayaa doonaya inuu ino taliyo inagoo nool rugmat wallahi waa rugmati soomaaliya waa rugmati marka waxaan leeyahay nin walowba reer walowba intaada yar maamul samayso markaasaa la isu iman karaya laakiin se imika inta dagaalka siyaasadeed waayo meel uu socday meel ku socoto ina garanaysa walaalkaabaa loo soo dhiibayaa muus mise loona halkaa u dhigaa ku siibtay waa dagaal siyaasadeed weeyaan dagaalkan oo la doonaya muxuu yidhi ninka la yidhaahdo baladeeg mid walba idin sheegaya ina biixi muxuu yidhi haddii koonfuri degto ana na qabsada muxuu yidhi ninkan gurguurtay garoowe hadday qiiqi weyda aniga qabsada bu maxaynu aragnaa ee qofku dadkani haddana ma haysan karayaan waxay samaynayay way idin sii sheegeen madaxweyne cumar geleyni oog baa bixi doonta arrigaa ololi doona way qiiqi doonta ka warama meel kastoo soomaaliya degto hargeysa garoowe xamar kismaanyo muxuu yidhi deegaan jirjiga meel kasta waa kii tilmaamay aad ogeydeen ya marka waxaan idin leeyahay bal ilmaade rayaalo isweydiiyo xaggee lagu socdaa miyaan ahayn siyaasad xumo qurun xumo waxay allaale waxay soomaaliya lahayd baaba rob miyaan ahayn aan laisugu keen dhiibin emisona wana dhex fadhidaayo wayna daawanaysaa wixii lasoo dira balanta ka warba hawiya isu lisanaya wadogtii waayahay garow way ka socotaa wadinka arkayay inkastay dee iyagu dad leeyihiin nimankaa koonfureed buqaal bay leeyihin imikay joogsanaysa ilaa eega taasi waa taa midda kale waxaan leeyahay dhulbahante ninkan mar ismaqiiqaba u haray waad arkaysa caruurta yare ee 12 jirka ah oo soo urursanayay ismaqiiq maraba u haray difaaca gala jihaad baa idinkugu jirteen idinku dhulbahanta utiinu waa gaar jihaad baa ku jirteen jihaad baa ku jirteen mar labaad buu markii ugu dambeeyey waa finalkii laga yaabo inuu soo maqiiqo istifaac taasina waa taa midda kale halkan idinku haya waxa weeye labadii reer ee wada yaala ee ciise moose iyo heber yunis oo dee iyaguna mashruuca waa mashruuce ayaa inta kale ninbaa ka ahaa ilmo xalaal waxaa meesha marayay ayaa le ninkii laga reer caynaashi ee ina kaahin runta u sheegay ina kaahin ereygii liqi kari waay uu liqi kari waay wuxuu yidhi le aag aag baa loo dagaalamaya ninkii operation officer kaad ahayd ee reer ciidamada kala dhigayay markaaba waad garanaysay maxaad maanta u garan weyday adigoo arrimii gude ah baladeeg mid dayuuse ya oo la yidhahdo ina sulub yaa soo booday ayaan le anigu ii jeeday sidan iyo sidan xuguu kaaga jeedaba adigu yaa kuu jeeday kuga garanaya waayo waxa weeyaan manuu caayin xaal loogan bixinaya buui manuu caayin manuu habaarin waa simbal adaa dadka ciidamada kala qaybinayo muxuu ahaa operation officerka aduu ahay haystay markiiba waad kala gargaraysa reer walba halkuu ka dagaal galay halkuu yaalay maxaad maanta u garan weyd war ma ceebba miyuu habaara mise wuu caay mise shaqadii uu qaban jiray buu sheegay haddaba isaqabkaasu maraya muxuu xaal ku bixiyaa waayo dee waa ina gumeed lagu shaqaysto oo iibinaya isagu dhulkuu dilaal ka yahay waa ninkaan xuseenada barce kusoo yirinay ina sulo aad ogeydeen oo reer xuseen leeyahay ayna dowladda ha lagu wareejiyo marka waxaan leeyahay ciise muuse iyo habar yunis halka ayaa laysa haysta idinka unba heshiisin kara wallaahi inaan cid idin heshiisinayn haddaa cid waayo khaladka idin kala sheegi maayaan waa isku kii sii diraya inaan ka yaraa inaan cidin ee lacagaha sida iyo waxaan waa ninka isaaq isku diraya ee u samaystay guddida dabargoynta habar jeclo berbere marka waxa hadda dhegaysateen dagaalkani waa dagaal siyaasadeed wey awalba waa wada taleena masqostonistishe wiilkii biyaa wada cabayanaya abtigii aan laydin kala garanayn haddaad ku milantaan waxaa dagaalkaasi wuu sibqayaa wuu berber u gelayaa burcuu gelayaa hargeysuu gelayaa wuu sibqayaa laakiinse waa in cidda gar daran la qabtaa gari laba ninkama wada qosisa mid baa gar daran
ما هاي تور خدا إسكت سو قرطان أترى هذا مركي أم يعني أتاد إسكت هذا رسالة وريا قر درم بامش تعالى يا قفي يا كونا قفي هلا قبط كونا قفي هلا قبط بس simple